kulanka shirkani waa ay kasoo qayb galeen bulshada noocyadeeda kale gedisan ee shacabka reer cabudoqo oo ay ka mid yihiin odayaasha golaha dhaqanka ee degmada cabudoqo waqooyi gobol galgaduud, maamulka degmada cabudoqo ee dowladda federaalka soomaaliya, wafdi aqoon-yahanna oo dhowaan ka yimid magaalada muqdisho soo gaaray degmada cabudwaaq, ururada dhallinyarada ee ka aasaasan waqooyi gobol galgaduud, qaar ka mid a ururada hooyooyinka iyo sidoo kale dadweyne kale oo fara badan ayaa maanta lagu qabtay hotelka salaama oo ku yaalla degmada cabudwaaq. Kulankana lagu taageerayay islamarkaana lagu soo dhaweynayay in shirka dib u heshiisiinta gobollada dhexe dalka soomaaliya lagu qabto magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud. Ugu horreyntiina guddoomiyaha degmada cabudoqo ee maamulka dowladda federaalka soomaaliya cabdirasaaq xasan cawl ayaa khudbad halkaas uu kasoo jeediyey waxa uu ku qeexay islamarkaana kaga warbixiyey ujeeddada kulankan galabta lagu qabtay hotelka salaama. 14-kii bisha socota ee January 2015 waxaa shir isugu yimid 7 beelood oo degta gobolka galgaduud. Waxay ku heshiiyeen inay qaataan baaqaasaga. Waxay ku dhawaaqeen in laga horumariyo dib heshiisiin la isugu yimaado magaalo madaxda gobolka galgaduud ee dhuusamareeb oo ah xarunta gobolka. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka ayaa iyaguna halkaas khudbada kasoo jeediyey. Waxaan garannay waqooyiga galgaduudeed qabiilada dega haddaan nahay gobolka galgaduudeed ee dadka ka dhexeeya degmada gobolka dhuusamareebeed in xarunta dhuusamareebeed in shirkii gogoshii la dhigo dadka ay ka dhexaysaa isugu yimaado ay dib u heshiisiin halkaa ku heshiiyaan oo ay wax ku qaybsadaan oo wixii cuduro iyo dhib u hoojira ay ku saaraan sidaasaan soo dhaweynin. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada dhallinyarada ee kuwa hooyooyinka oo in halkaasi kusoo bandhigay wacdaro iyo khudbado kala gedisan oo ay ku qeexayaan in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto degmada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud oo gebi ahaanba kulankani maanta uu ku saabsanaa loogana hadlayay. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa oo aan qaabilaynaa oon u sacabtumaynaa oon ku faraxsannahay in maantay gobollada dhexe iyo gobollada dhow u dhowba nabad in loogu baaqayo ama gogo loo fidinayo ama maxayta loo dabaaldegayo waa wax anagoo dhan danoo ah diyaar baana u nahay. Waanu soo dhaweynaynaa meel kastoo lagu dhigana waan tegaynaa, inkastoo aan jeclaan lahayn gobolka galgaduud oo aanu maxayta magaalooyinkeenna iyo guryaheenna ay ka dhisan yihiin oo aan xaq u leenahay inaan tagno aan tegayno. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa meel kastoo ay noqotaba nabadda anagu diyaar baan u nahay. Waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay, daris baan nahay. Kulanka shirkani maanta lagu qabtay degmada cabudoq ee lagu qeexayay laguna soo dhaweynayay shirka dib u heshiisiinta degmada dhuusamareeb xarunta gobol galgaduud ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli lagu guda jiro laguna howlan yahay qabanqaabada maamul laga yegleelo bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Diini, wararka telefishka caalamiga ee Universal, cabudoq.